وهاجاك ده وضيال ملك استوجكت ما حد لنا هاي إن حتسود وهذا وحي نوب لابدونه إن ترتنكي وريك وتقيبتي السدحات ماشي عندك ده ونسان وتلفيشن كعالمي صومالي إس إم إس تي في برتيس يوتيوب كا يمد بيج كبا إن تبع إن وحن بلابنا برنامجك إن هدول إله إدم برنامجك وبري بريبا أقدم بس إن شاء الله واجب جبو هدول على إدم وحن سود وين يا جودجا يوسف محمود محمد يوسف حايبرو هذا شمبرلايس يا أبوان شولي هل يلبوا حين ده هاي ترتمياش ويجوجان بريبا أقدم بس وحن لا يا هاي قفكي جعل إنه ترتمو إن شاء الله وحي عا وكذا بيه برنامجك سوق بجوبه وريج قوات وحلاو بحياة إن حياتي ترتمياش كلا توريج لبعض يوريج سدحت هل كانوا نوقف كادونا إن شاء الله بريبا نادي من إن صادق صل إن شاء الله صود هذا ومع سنت هاي بالخير وحرتشين يا إن ورقي كوباد ما دام وجب جبوك سيدوي هاي طبعا ده كنا حلقة بعدي ورقي كوباد ده ما ده إن أنا صورت جل كرين ترتن كين ورقي سلوادي ده لقشرو قف عن ورقي كوباد توتر تمين لا لا ترتن سيد ده كورقي كوباد ورقي لبعض كتبي مركز سيدا أي بالخير شيء بريطولي باود دمبين دونتا وحنو فرصادو سينينا دادكا كعودر دارتي ماانتا وكالينا يمادانا ما دادكا هولها غاركي قبصدي بانو بريو قدرناي ولوانو جعلين ماانتين وترتكو قبو قبو اسمو لكن ما دامو دادكا ستاد بدن عودر دار اي شونتي سو ديبتين وحنو جعلين سنناي انانو ماانتي بريانا انو قدرنو كدبنا انو سو قبو قبو انو وريقي كوباد اي ترتنكا ولو قدو وريق اللباد وكدو ونان دونا وريق كلاباد waxaa lagu tartami doonaa teenbadi waa qof ku tumi doonaa oo boonka lagu garaaci doonaa boongaha hadaa raacdan waa guuleysan hadaa raaci kara weydana wareega labaad ee tartanka waad ka hadi doontaa wareega saddexaad oo ah sama finalka waxaa lagu gudbi doonaa in muusig lagu tumo oo ay koox ku dambe istaagto runtii tirirna way jiraan lagu siinayo toobaro inta u dhaxaysa wareega labaad iyo wareega saddexaad hadii Allah uu dilraali ka noqdo marka waxa rajaynaya insha Allah in finalka dadka tagi doonaa ay noqdaan dad ku soo baxay inay markii hore teenbadii la soo qabsadeen oo boongi ka soo gudbay ka bacdina muusiga loo soo tumay wareega saddexaad ka soo gudbay wareega finalka ay noqdaan kuwii shahaadinka lagu gudoonsiinayo insha Allah bin Ilaahil Kariim runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV oo runtii fursadan u siiyay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay hibadooda ku soo bandhigaan runtii helaan platformkii u suurta gelin lahaa hibadooda waxaan jeclahay wiil kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo muqsad jooga ama nawaaxigeeda iyo gobol kasto Soomaaliyeed oo hibe leh oo Muqdisho iyo Nawaaxigeeda joogta iyo haddii gobol kale oo fuka iman kartaba in mar walba TV-gu fursad u siin doono inuu fursadan siiyo ay wax ku soo bandhigi doonaan insha Allah bin Ilaahil Kariim wa maasantiin xubin kale oo gudida ka mid ah ku wareejinaya isaguna hal iyo laba inoo oran doona ka bacdina tartamayaashan dib ugu noqon doona aadan soo dhow bismillaah ugu horeyn waa salaam ayaa umada Soomaaliyeed inaga daawaneysa shaashada SMS Somali TV sida uu sheegay walaalkay gudoomiyeena sida aad ka aragtaan barnaamijka magaciisa waa hibada qofka waxaanu arkaynaa wali dad heesa ku tartamahay marka dadka Soomaaliyeed ma heesa kaliya yaqaanaan waa su'aasha runtii aan is weydiinahay ilaa iyo haatan ma inaan arag cid noo soo bandhigta ama majaajillo ama wax lagu qoslo ama ciyaare dhaqan ama macnaha barnaamijka waxaan rabnay runtii inuu noqdo ama dad comedian oo dadka ku qosliyo wali ma inaan arag arinta iyada ilaa iyo haatan waxaa socda oo lagu tartamayaa heeso oo kaliya waana hubaa inay jiraan boqolaal qof oo dhalinyaro ah oo leh hibo fara badan oo ay ku soo bandhigi karaan hibadooda marka waxaanu leenahay inta aan fursada idinka buuxsamin fadlan isu soo diwaan geliya berri hadduu Ilaahay yiraahdo sida la sheegay waxaanu soo afmeereynaa ama soo xireynaa qaybti koobaad ee tartanka wajiga kale maxaa la yiraahdaa wareegi koobaad ayaanu soo afmeereynaa marka waxaanu leenahay fursada ayada ah laga faa'iideysto wixii ama ciyaaraha dhaqanad haysaan wax kasto yacni hibo aad leedahay soo bandhigo naga ka soo gaar baan leenahay marka inta ayaan maaragtay farahaya tartamayaalkan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kuwa soo dhiiraday ee yimid inta joogta maanta waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin insha Allah gurbaan idin rajaynayna bismillah waayahay bismillah siday sheegeen saaxiibadii kale oo iga horreeyay oo guddiga igula jiray ama gudoomiyahaba uu si gaar idin kuugu sheegay waxaa xaqiiq ah maanta cudurdaarkii waa la aqbalay maanta waa idin sugaynaa berrito laakiin waa kama dambaystii cudurdaar kale ma jiro qof kastoo waxaad haysid soo bandhigo
وانا لغولة سوغا إن شاء الله بري قفك أغود دبايا هادو بري وريقا مركوا اسكحرينا هاليري سود دالة ترتمياش إذن كان سود وادا وإذن سود وينينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو ما سنتهين قدقة إن برنامج كمحن ليها شكراً إن هذا نوحن بلعبنا ترتنكي إن وريك القوات قيبتي سيسد حد دو إلهي إدمو إن وحن نقلص عن دونتان يوتيوب دين إن شاء الله برتا إن فيسبوك إيه كل هذا صومال اسمس تيفي يوتيوب كسيدو كليتا أنا يوتيوب دين هدو إلهي إدمو إن وحن نقلص هداد أت نوحن نقلص حرير كرتين أنا قبوان نقلص حرير كرتين قفكي برنامج كوبان إن شاء الله وان كقرب يستاقين هدو إلهي إدمو ترتن كان قلينا وحاو يرى مصطف محمد علي سولو magacaygu waa mustafa maxamed ali een waxaan ka imid ama deganahay degmada yaqshid gaar ahaan xafada arfaad waxaan ku tartamayaa een hibada maansada een boqorka maansada oo loo yaqaan gabayga een waliba gabayga aan ku tartamayo waxa uu ku socdaa xarafka gaada waxaanu isugu jira hal dhac iyo saddex laba dhac iyo saddex dhac gabaygu waxa la yiraahdaa gay ciilan een guud ahaan waxa uu ka hadlayaa caqabadaha haysta dalkeena waxa uu ku bilaabanayaa sidatan guuxa iyo qeylada baxdiyo gaajo kiciwaaga godobtiyo waxyeelada dhacdiyo gafafka muuqmuuqda garaad yarida guudkayga iyo joogta gudahayga garabli'ida yeelkayga iyo caralagoohayga xubnahayga kala goostay ee diiday gibilkayga gumaca yar rasaastana watay geylan diriiraysa gardarrada adoonsiga jiriya guri dambayskayga guuldarrada isoo gaartay iyo gabawartaahayga gashigayga dhiilada jirtiyo gacan marnaantayda galaayuuska aan qaba mirtiyo gabaka guulkayga gocoshada dareenkayga guud ciil ku gabaygayga intaasoo gaaleeyo jirtiyo tiragadnaantayda waxaan uga golleeyahaa jiro maanta ii garahe nini gooya nini gaasiriya niman i guul guula gashigayga waxaa iigu yaal maalma geeriyahe maba jira gayaan ii kaco leega ii galaye maba jiro gayaan ii kaco leega ii galaye gayi ciilan weeyoy gabeen duul ku gaamuray garaadlaawayaalo waxaan idinku geeraaray gabayada canaantale waxaan idinku gaariyeelay guurowga aan wado ka weyn goboladeennaane gogol dhigga abaartayda tani xamarka guud weyne guud ahaan waxaan ku hadlayaa geyigii Soomaali gobol iyo degmo iyo ma jira tuulo aan gabay wax lay galay wax lay guday iyo waxa la ii geystay anigoo gadaal iyo horiye geysa dhuganaaya bal aan gal waxaan gaar lahaa oo gaba jire dowladnimo waxaa lagu guntaa garasho toolmoone waxaa lagu gardaajaa sharciga loo gudboon yahay lama golo ka fuulee dadka laga garqaataay ninna kerigi gaar uma laho ma ahan goobyaale mana ahan gantaalaha dhiciyo ciidan gaamuray mana ahan guryiyo laamiyaal dabaqyo guud weyne mana ahan gabooyaa tihiya beel la gaasire mana ahan wadaniyad gooniyo cidi ku gaaxdaaye odayadan garteenii qabiil kula dulgoohaaya guul iyo hadday libin wadaan garas ma daaqeene garashiyo hadday tala hayaan ma laysgumaadeene gabla mooyin waxaad nagu rideen god iyo haadaane gudcur baad na soo taajiseen galin dhexaal layle guri ba'ay ayaad noo rarteen guuldarriyo hooge ka garaabi maysaan waxaad godob xambaarteene adinkoo gumoobaa waqiin guula tiriisaane garan maayo jeeraan ka bixi garaxtankiinaasi intaansan kusoo koobin maadaama waa tahay qofkii ugu horreeyey intii tartankan hibadu socday gabay runtii ku tartama waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood oo kooban ku weydiiyo ma gabaygii kugu horreeyey ee aad tirisid ba maya gabayo kaloo ku horreeyey baa jiray ma tahay halabuur ama abwaan golo ka fuula oo haddii aan idhaahdo shaygaa ka gabay ka gabi karay waa isku dayi karaa laakiin meesha lagaaa dadka fooshee curiye kabacdina qora aadiyaan dadka fooshaatee aadiyaan kabacdina qora aadiyaan waa maadsantahay mustafa gabaygaa runtii gabar nuxur badani ku jiray buu ahaa walow maraan isti saayo markii qabiilka soo galay haddana gunaanadkiisii baan dareemay inuu ku socdo runtii aad ohoga tusaalaysa aniga dhankayga mustafa khayr badan baa ku rajaynayaa dhankayga waa haa
بسم الله مصطفى هاد بعد رنتي سي فرشحنا قدي هني هاي يقول بقى جباي ميسان له عطنا قط رصي طبعا هذا واحد غيط كور بين مركان كشكين هاي الله هيسون با ترتنكر نقص سعودي يقول ما أنا هيبقى كله لصوب عندكوا وحتى وقفك وجوه رئي رنتي مانسو لصو الشقة تجي أنا جا حقيقة وها طبعا هسه نقرنا أيام وحنا لها أيام نبرك على قد سنو نسيني إني مركا ما دام طبعا يقص الرئيس عطك فنان كل جو قادنا هيي هلك وحنقصينا هيا أفرتن إيوشن لبعض أيام كوسي سي ما دام كاتيجوريال كي كله هسا على غير ربي تيمبو وحيا بالله مرمري لا هذا هاي أنا مركا سمع ركتي أيسن حين أولها هنا دقيقة وح توصل السعودية هاي أريد شبان كم أرق وشيت كي هما قاعد قاعدة تينا وحياة هترنتي هما قاعد عشيبة ونقسم بوها سيدا درتي فرتني عشان كنت بقى قبض ندوحة وحلو الصحة فرتني عشان دبعود أيان هلك كوسي مركا حقيقة وها هلا مصطفى وارو هالمرة بكون قرا يا إنتان وشو اللي قلين دبعهن اللي بنتها كو قرا كنت دبعود بكون قرا يا درج تو قص الرئيسة مركا كنت كارا وتقدر صندوقتها بسم الله نيو برنامج كان انت ان كجري ما اركن قف انساس اولا دعا بالحقيقة وعيق ما انت ان جوغنا ادانا هي صومالي اهدانا سي تابرتي اد ان اوقو قانع وركي اتسو جيدي وركي اتسو جيدي اد ان اوقو قانع اني ور وحال اولا هاي ان كوشيغا دات كان صوماليات ور نموالوغ نووي إنه وفهمان وكو أتكاتي حقيقة قلبت أد أو بي جي وكعب وركاق مركان دقيستي قبي قادة وكا أني أد وحان أجعله وعي قلنت أدا أجعله صومالي نماذا أدا أجعله والدنيا دا هل فيلم وعن حتى معارض متلاي مقلن قولي والدنيا دا إيه سو فيري كل فيري بوسوس كالرواية دو أن سميه أو حكي جيلي هل بوس أن معارض متلاي هدي له هلو شرنا بحنا ما جيلي من حتى إنا جيلي وديدي هذا هو تاجر سنة سعد نولو حاسس دبعا دبعيها كنتنا قوري وما ستبقى وكل الأحسنة هذه يا دوان دقيقة وليس سيح ما دقيقة وليس سيح إن شاء الله وكسو تلقي وليك waatay waxaan leeyahay walaalkay aad aad u mahadsan tahay anaga xitaa dhigaana dhaqaajis wa marka qaar aad markii wacyigaas oo kala aad gashid wadanidaas ka qaaday saacadas inaad u tagtid madaxtooyada aad gashid xaq u sheegtid ku qabanay ilaahay Soomaali xaq ah ku sugo dhamaanteena guusheenana ilaahay dowlad caadil ah oo dadku dhankooda dirsan dal iyo dibad iyo dalba alaana si waxa u yeeraya ladan Haaji Ibrahim soo dhaw ka socoto dabaan magacaadana waan qala kin u sheeg umada iyo waxaad ku tartamayso okay magacaygu waa ladan Haaji Ibrahim waxaan ka socda degmada Yaqshid waxaan ka degantahay ma kama socotay degmooyin ma tartamahay anadoo raali ah ma ka imid yani magacaygu waa ladan Haaji waxaan ka imid degmada San Sheegay waxaan ku tartamahay heesay qaado ma qatrada okay mikrofoon ku soo dhow waan nagali kartaa okay marti goor xun socotaba gurigaaga oo maran adigu unga siinayn marti goor xun socotaba gurigaaga oo maran adigu unga siinayn iyagaabano ari geeluna irmaanayn dadku ba gobola la qadiniyo gibil madadsha dadku ba gobola la qadiniyo gibil madadsha lo gura ajira agfina u jeddadu wasida gadeedo agfina u jeddadu wasida gadeedo
مر هدينو ناي قعل مرنا هاي قيانكا مر هدينو ناي قعل مرنا هاي قيانكا قرهنا عشقو كود كاقي غفوري قرش ذا حسوسو يسيك عوالا نيمو وايق انت aad yaad dad ma sateeladan haaji ibraahim inkastoo aad nagu ciishay inaad mikrofoonka u soo dhawaan weydo waad fiicnayd laakiin mikrofoonkii baad aad uga fogaatay dabcan waxaan wanaagsan qofku inuu mikrofoonka maadaama cod soo gudbinayo inuu mikrofoonka aad ugu dhawaado muhiim weey aniga dhankayga codkaaga waxaan ku siiyay 7 sidoo kale toonka waxaan ku siiyay 9 oo toonka aad ka bilowday baad ku dhamaysatay marna guurguuritaan maadan samaynin ereyada runtii ereya aad u adkaa ahaa marka loo eego heestaas khadrada ahir iyo axmed caliga la wadaadeen waxaan ku siiyay 10 oo ah intii ugu sareysay ereyada lagu bixinayay masraxyadaada waxaan ku siiyay 6 teembada oo runtii aan aad u saluugay waxaan ku siiyay 4 aniga dhankayga ladan waa ha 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 وحقك لدن طبعا انا ولا دعي عودك هذا ولا دعي طبعا وسر رئيسي وحين وحكو سحية ايام كسيي طونك طبعا ها وحالك ارشن هالك ايك قادة قدر الظاهر بعد ايك قادة ارياد ها حال ارياد وقال دردكتي دكو مدعين مصرحية دا حقا ايك واد لها يستي تم بدن الدب عن هالكي وجوس الرئيس ما يقدر يكسيه كونتون دب عود بعد قال روساتي هذا هالكي وجوس الرئيس مركب حان كله يا هاي يس خير وسع بسم الله أنا جنا عدك وحنسي سديد تون كيد وحنسي تضبع أريد وحنسي تضبع مسرحية ده السجال تم بدن تضبع وليبا تم بض آدم لقي سنة تم بض أنت برامج كسعودي أوطن وحن حوج سارة قف كان تم بيست مياهي مش و و و و وكان نعه تم بض هذا إيه الفعلات تضبع تم بكوسي ولي تضبع قف بين آدم كم سنين تضبع ترى ده جود أن كوسي صدني سديد ها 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 وات جودبت هذا ما سنت هاي وريج وات كجودبتي قول بالكورة كأنه وديك حتى waatahay barnaamijka gabagabadiisi aan ku sii dhownahay ladan waxaan leeyahay hambalyo hees qatar aan jeclaha qaato insha Allah in waxa uu yeerayaa in xeetay qofka ugu dambeeyay barnaamijka Cali Xasan Mahdi soo dhow Cali magacaygu waa Cali Xasan Mahdi waxaan ka imaaday degmada Wadajir waxaan ku tartamayaa heesta Sheymir Daar muxuu nabar ka anshaxaa waay Cali waa gali kartaa muxuu nabar ka ashqo igistina fadan ayahoo muxuu nabar كعشقو إيجيستنا فدن أيهوي النذوب تهيو نحريس تأبيو إفكو قعال دات كيجي جوي قال نوغي النذوب تهيو نحريس تأبيو إفكو قعال دات كيجي جوي قال نوغي أنا فاذا نحذينا ننوينا يينا يي نيجبئي عذابها مركضي نقليسا يو أنا فاذا نحذينا ننوينا يينا يي نيجبئي عذابها مركضي نقليسا يو
ifka tawakkal aho nafsi ba adege waxana ba duhuru daba lawar lama filaniyo naxdi daris ma noqotide nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa meeska noolahay inintaay بسم الله علي حسن مهدي رنتي عدا دوغو عاد ليدهي او غوني اه ان ايا نوغو قاداي هيسكا واني قفحان رنتي قنعيي وايو فنانكو مركو دونايا انو هيسو هيسكو بي اقادو كو وخا لغا دونايا هورتا انو صحو دوويين قفكي هيسكا قاداهي قابكو او قاداي qaabkii baad noogu qaaday laakiin cod furan oo xoog leh oo adigu aad leedahay oo original ah ayaad runtii ayaad noogu qaaday marka aniga xaggeyga waa haa wareegan waad gudubtay Ali Hassan een Mahdi waa maasantahay dabcan ayaa siyaad qaaday shee mirada cala Allah uu naxariisto een codka waxaan ku siiyay 7 sidoo kale toonka waxaan ku siiyay 9 waxaan toonka 9 ku siiyay meel dheer baad ka haystay runtii waxaan isla markaa wuxuu xiiqo toonka uu guuri doonaa laakiin uma aad guurin meeshaad aad ku siiyad kaysatay si kastaad alta kor ugu sii kacaysay sababtoo ah wax laga yaabo qof markuu sidoo kale uu safanaan ahayn laakiin markaa uu rabo inuu fankii bilaabo meelaha suuqa markaa ku dheeraadaan wax laga yaabaa inuu bedelo laakiin ma aad bedelin saa darteed 9 baan ku siiyay waad ku maasan tahay erayada oo runtii aad meelo badan khaladay macarabkaaga ma qof dadka carabka laba tahay mise eriyanaad qaad ka qaar karin 7 ku siiyay masraxiyadaada aad baa fiicnaad qeyradaad mise 8 baan kugu siiyay teenbadana sidoo kale 8 baan ku siiyay dibcahan guud ahaan ku siiyay waa 39 anigana dhankayga waad ka gudubtay Cali waxaan ku leeyahay ha bismillah dibcihiyaana waxaan ku siiyay waxa codka waxaan ku siiyay 8 toonka waxaan ku siiyay 7 eriyada waxaan ku siiyay 7 masraxiyadooda ugu wanaagsanayd waxaan ku siiyay 9 toonkana waxaan ku siiyay 7 markii la isu geeyo teenbada markii la isu geeyo 39 dhibcood baad iga arursatay isku dhibcaan lahayd oo saaxib Cali si fiican runtii inta heesaha ay soo qaadeen dadkii tartamayaashii ka horeeyay oo dhan waa ka toon duwaneed adi afwan waa ka toon duwaneed dadkii hore u heesay oo dhan dadkan isku wada tool ma noqon karaan nin baa cod furan nin baa codkiisa meel dhexaad yahay maasha allah adiga waxaa dheer nin cod furan codkaaga 8 siiyey toonka marna isma bedelin toonkii aad ku bilowday aad ku dhamaysatay 7 dhibcood aan kaa siiyey ereyada 8 aan ku siiyey masraxiyadaada aad teenbada raacayso waa laafyoonaysa aad iyo aad 8 dhibcood aan siiyey teenbada laba meel aad iiga tagtay intaan teenbada kuu garaacay waxaan arkay laba meel inaad iga tagtay ood gadaal hadana meel kale ka soo kortay laba meel aad gaftay teenbada saa daraaddeed 7 dhibcood aan kuugu siiyey weliba laakiin laba meel waad ka tagtay aad iyo aad tirada guud dhibcaha guud aan ku siiyey 38 dhibcood ay noqdeen anigana waxaan ku raacay waxaan ku leeyahay ha soo dhowow waa maasinta Cali waad dhihi kartaa aad aad u mahadsantihiin barnaamijkii intaasuu maanta ku eeg yahay sidii aanu hore idinku sheegnay waxaa dhiman brutole haddii allah uu dal raalli ka noqdo waxaadna naga daawanayseen shaashadda telefishinka ee SMS Somali TV iyo sidoo kale baraha aanu ku leenahay bulshada sida youtube-ka iyo facebook-ga ayaad naga daawanayseen intaasaan maanta barnaamijka soo gabagabeynayna waxaan rajaynayaa insha allah qof kasta oo barnaamijka xiiseynaya inuu ka qayb galo hibadiisa kusoo bandhigo oo aan ahayn hibadu hees keliya wax kastoo aad hibe u leedahay haddaad dadka ka qosli ka siin karto ood comedy tahay
هداد وح سويري كرتوا هداد عياره هدي دغ كعياره كرتوا هي هداد هيبة كلو عادي كون قارو عادي قاعد سمين كرتوا أما شركة عن نقطه أما حيالة كلو كلو دوانة وحي عادي قاعد هيبة هذول هذا هاي إن برنامج كوكو فري هاي وريج إنه كوكو بقبيس بدون إن شاء الله بإذن الله الكريم أنا أنت بريئة مركها فرصة بعد هاي ستة شاشة التليفون هذا كو قرنات كلاس وحرير كرتها إسكويس كصغيرها السيد كأي كوي على حرنته هل كاس هذا من دون تورلو صوت المامي ومع سنتين انتين كل مدونة برامج كبرامج كحقة وحنو تكتقين عنه واسكدوه السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شركة Greenwood Design Furniture and Construction Company وحيكو هيسا دسمها قلبين تأيو قرحين تنوع والبا او دسمها ايضو ايكو ديسايان انجينيرو تركيا هدي ادو باهان تهي ان لغو ديسو قوري تياله نقشت فيعان او ديكوريشن قروح بادان له وحاد كيلي كرتا Greenwood Design Construction and Furniture Company xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisay kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato iyadoo waliba lagu dhisay guri aad u tayo sareeya isla markaana qiimuhu u yahay mid macquul ah sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato hadii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan waxay shirkadu ku taalaa magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Cabdi Axiis agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan kala xiriir taleefanka lambarkiisu yahay 6898383 ama booqo bogga ay shirkadu ku leedahay baraha internetka